gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose abdulqaadir maxamed nuur siidi ayaa kulamo looga hadlay amniga la qaatay masuuliyiinta degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose siidi iyo sidoo kale masuuliyiintan uu la kulmay ayaa waxa ay uga hadlayeen kulamadooda sidii loo sugi lahaa amniga guud ee degmada afgooye ee shabeelada hoose isla markaana ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan gobolka gudoomiyaha degmada afgooye ee shabeelada hoose ayaa warbixin ka siiyay gudoomiye siidi xaaladda amni ee degmada afgooye gudoomiyihii maanta waa nala joogaa waa maalinteena nin walba fikradda iyo waxa ka guuxayo gudoomiyaha gobolka waa yimid inaad u sheegtaan ninkii dhibaato kasta sheegan karo oo daruufa degmada ku hayso ama dhibaataysan leh gudoomiyaha markuu imaadaa man tagi doonaa gudoomiyaha cawi iyo habeen iyo maalin waa idinla joogaa hadda soo dhawaada insha allah gudoomiyaha gobolkaan ku soo dhoweynayaa cabduqaadir sheekh maxamed siidi oo aan hore u wada shaqaynay gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose cabduqaadir maxamed nuur siidi ayaa intaasi kadib waxa uu shacabka degmada afgooye ku booriyey inay yihiin shacab isku xiran isla markaana uu kulamo la sii qaadan doono inta uu joogo odayaasha dhaqanka degmada iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha horyaalla maamulka degmada iyo kan gobolka sida uu hadalka u dhigay marka reer afgooye taariikhaad leedihiin reer afgooye abeedinka taariikh islatiin ani abeedinka faaitaana abeedinka faaitaana sesatiin taariikhaad leedihiin istuunka iyo cayaaraha gobolka shabeel koonfur galbeed oo hadda cayaaraha maxaa ku yidhahda semifinal kusoo gudubtay degmada afgooye ugu badan cayaartooyda oo dhan degmada afgooye ugu badan yihiin marka saalaaligeeda insha allahu tacala waxaan rajaynaya inay ku guulaystaan koobka ismaamul goboleedyada koonfur galbeed inay ku guulaystaan maadaama cayaartooyda degmada afgooye shabeel hoose ay u badan yihiin waa hambalyada in soo weyatay horta waxaad iga gudoontaan salaan oo dowladda koonfur galbeed madaxweyne cabdicali lafta gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka rofesor cali saciid fiqi salaantaasuu yiri degmada afgooye naga gaarsiiyo salaantaas ma iga gudoonteen waa mahadsantihiin degmada meel uguma dhaqaaqayna waa soo degay waa joogaa insha allahu tacaala habeenaan idin qaabilaa maalinaa idin qaabilaa duhuraa idin qaabilaa subxaan idin qaabilaa casaraa idin qaabilaa xilli walba qaabilaad waa soconaysaa insha allahu tacaala deegaano dhowr ah oo ka tirsan shabeellada hoose ayaa xilligan waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyadoona degmooyin qaar isku socodkooda uu kala xiran yahay kuwaasi oo loo raaco diyaarad waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee soomaaliya mararka qaarkood ay la kulmaan dhibaatooyin dhanka amniga ah cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar